maleeshiyada hubeysan ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad fadhiya goob ganacsi oo ku taal waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug halkaas oo ay maamulaan maamulka Puntland inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxa ku dhintay 2 ruux halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen dadkaas oo dhamaantood la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro ehel ah qaar kamid ah dadka ku sugnaa goobta oo aan la xiriirinayaa inuu xaqiijiyay in falkan uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil ah oo ka dhacay gobolka Mudug isla markaana maleeshiyadkii weerarkaas geesay kaga baxsadeen goobta ciidamada ka tirsan booliska Puntland ayaana tagay goobta oo weerar ka dhacay iyagoo halkaas ka qaaday dadkii ku dhintay isoo kale ku dhaawacmay waxayna saraakiisha ciidankan sheegeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay weerarkan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug oo ay maamulaan maamulka Puntland ee kan Galmudug waxa inta badan ka dhacay dagaal beeleedyo isoo kale dilal aanooyin qabiil ah iyadoona maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan falalkaas ka dhaca markaas deegaanada ay maamulaan Galmudug iyo Puntland